wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ka daafurtay barnaamijka olole qaran ee dhiig bixinta saldhigyada dhexdhexaadna u ah dhiig shubo ku badbaadi naf kale. Barnaamijkan olole qaran ee dhiig bixinta ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan ka daafuray qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo barnaamijka olole qaran ee dhiig bixinta ayaa lagu qabtay gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ololahani qaran ee dhiig bixinta ayaa mid tabarucad oo loogu talagalay inay shacabku si madax bannaan ugu deeqaan dadka u baahan dhiiggaasi. Mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo sidoo kale bulshadii ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu daahfuray barnaamijkani ayaa dhammaantoodii dhiig ugu deeqay, uguna shubay bulshada u baahan, isla markaana lagu kaydin doono cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, looguna gargaari doono dadka bilaa dhiig si looga hortago dadka faraha badan ee u dhintay dhiig la'aanta. Ugu horreyna waxaa munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr. Cabdi Suudi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, isuduwaha horumarinta maaliyadda, iyo taliyaha ciidanka howlgelinta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijkani. Duritaankan aanu daah furayno kaydka dhiigga ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa horowar uga haysaa in kaydka guud ee qaranka looga daah furay madaxtooyada Soomaaliland oo uu daah furay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Muuse Biixi Cabdi. Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabanaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer cid kasta oo kari karaysa inay timaado oo ay nagal qayb qaadato ay dhiiggoodana u huraan dadkooda xanuunsanaya oo u baahan in dhiigga loo shubo. Wax la sadaqadaysto waxa ugu muhiimsan dhiigga ugu muhiimsan. Haddii aan ka yar hadlo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay dhiig shubistu, waxaa ka mid ah qofka waxaa loo sameynayaa check-in intaan dhiigga lagu shubin, kaasoo bilaash ah. Marka free check up faa'iidada koowaad qofka ugu jirta waxa weeye waxa la taskareynayaa caafimaadkiisa baa la jeegaraynayaa. Dadka waxaan ugu boorinaynaa reer Burco inay yimaadaan oo dhiiggooda ku sadaqadaystaan walaalahooda u baahan. Waayo maalin walba waxaan lagu keenaa qof midi ku soo dhacday ama hooyo dhiig baxaysa oo aan sugu karin ba inta dhiigga loo shubayo miyi ama meel fog lagu keenay oo afar cisho fuulanaysa ama afar cisho soo dhiig baxaysay oo aan saacad sugu karin. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay dhiigga ka qayb qaataan oo yimaadaan ay u shubaan walaalahooda u baahan. Cusbitaalkan wuxuu referral u yahay kilirka sharaabta dadka laga keenaa, gobollada Bara laga keenaa. Marka wax weeyaan waa cusbitaalka Bari ee ugu weyn ee gobollada Bari. Marka wax weeyaan wax kaydkii dhiiggaynu shubaynaa qof kasta u baahda markiiba lagu xidhayaa. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba ehriyada iyo saaxiibada aanu leenahay, waxaan ugu baaqaynaa inay si mugle uga qayb qaataan kaydinta dhiigga ee Burco. Sida uu dhakhtarku sheegay, qof dhiig la'aan loo keenay inta loo raadinayaba aan sugi karayn. In maanta loo kaydiyo oo miiniskii iyo tuuliskii iyo qalabkii iyo cilmigii lagu kaydinayay aynu helay waa arrin aad u guula, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Anoo ku hadlaya afka ciidanka booliska gobolka Togdheer, waxaanu diyaar u nahay haddaanu ciida ka nahay inaanu dhiig ka shubno. Kolley anigoo ka socda maamulka jaamacadda Alfa University, kolley anagii maamulka jaamacadda Saaka waxaa halkan u joognaa si aanu u shubi lahayn dhiigayaga. Kolleyka jaamacad ahaan mar walba maamulkayga iyo macalimiinteedu waxay diyaar u yihiin horumar kasta oo gobolka ka socda, haddii noqon lahayd caafimaadkii, haddii noqon lahayd waxyaabo kaleba. Xogayaha gobolka Togdheer Wari Khayre ayaa gabagabaydii isaguna halkaasi ka hadlay. Anigoo ka wakiila domiyi gobolka Togdheer, waxaanu halkan idinku daafuraynaa in maanta laydin furay kaydkii dhiigga ee gobolka Togdheer iyo meeshii lagu kaydinayay oo cid waliba ay goortay doonto iman karto oo dhiigga ku shubi karto oo kaydin karto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka oo aad sanadkan aad u qurxiyey isbitaalka, shaqadiina sideedii uga socoto. Waxaan leeyahay isbitaalkuna sanadkan wuxuu helay ninkiisii ayuu helay, waa sanadkii ugu wanaagsanaa intaan arkayay isbitaalka. Ugu dambeyntii cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaan qaybta sifeynta kelyaha, waxaa lagu wareejiyey daaweyn, boostayaal iyo sidoo kale qalab caafimaad. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamed Xiiri, Sab TV, Burco.